مناسبة آد بلاران ايا هبينكي حاليها وحام مغالا ده هرگيس اللوغو قبتاي باندiga ديگان ايال كوسابسان مادو ينكا حساب تيه كميستريغا اگارا حانا منهجك دوكسية ده سره كواسو وقوري وزيركي هوري ادغن كسومالي لان خادر حاچي احنا برا سره او وحكا ديگا دوكسية ده سره دالكا مناسبة داني او كل ميسي مسوليين آد و ترب بادن يارده كلدوين ايا وغهرين وحال كاسي هدال كوبان كجيدي سيدو كان لكو ديرادي وحترك يهميات داي بوغاكتن اوليهين ارديدا ديگات دوكسية ده سره وحنو يدي مرقا وحان ماانتا آن بوغانو صوبان ديگا حوويان ان بادن بانار كي بوغاك بادن الله صوبان ديگا او شكوه ينا او آن انفعا هين اما ده حال كاسمو غيقات تاگو او حفل ده واوي لو قبتو لكو حان بالوحد حالا او محايا هدي وماتو اي هادو تولا كفا ايدي كرتو دادكا او سماع يومبان سلي maanta labadan buuga soo bandhigayo in mid waa chemistry midna waa xisaab mid kana waliba waa wadaayo physics oo saddex maado ah oo dadban saddex laba siis ku mid aanu dhigaa oo aan aad u dhigaa chemistry waxaan ugu tala galay in buuga chemistry ga hadii qofka aan waligi chemistry dhigan uu ka soo kaliya dhigto أبوغاسو كليا وحيدا وسانو مراجعيا سانو وقاتو وحنا مسنا يتحاكينا نو إيكو هسيني حد بوغا كميستر غاوايو وحان اسكو ساوروريي فاوان لا فافور ايان اسكو ساوروريي وحاكو لحجرا إلا كو سوالوت يجوابو هوغي وحاكو لحجرا شن اتحان او فافورة دي هورا لغا قادي ان ايا كو جرا وحاتلك الشقيسان waxaan ugu talagalay ardayga form 4 ka imtixaanka u diyaar garoobay hadduu ka soo kaliya akhristo inaa ku filan tahay imaka waxaad aragtay ardayda form 4 ka imtixaanada form 4 ka gelaya waaga ibsidaana wasaaradda waxbarashada ibiso oo la ila key galayna oo ah imtixaanadii hore oo la soo ururiyay waxa jira labada buug ee xisaabta ee paper 1 iyo paper 2 ga ee wasaaradda waxbarashada ardayda Soomaaliland oo dhan ay ibsidaan marka imtixaanka form 4 gelayaan labada buugna ana horo qoray oo waa laba buug labadan buug ka sii horeeyay wasaaradda maaliyadda wasiirka maaliyadda mudan saacad Cali Shire wasiirka hore ee gaadiidka Cabdirsaaq Taash siyaasi maxamuud Haashi iyo fayeenka xisbul xakiimka kulmiye Cabdinaasir Booni oo kamid ah dadkii ka soo qayb galay madashani ayaa dhamaantood si isku mid ah waxay ku booriyeen bulshada inay ka faa'iideystaan buugaagtan sidoo kalena waxay ku aanbaaneen qoraaga doorka uu ka qaatay kobcinta aqoonta sayniska iyo xisaabta waxaana yiraahdeen aanan bariyeynaya qoraaga khadar saddex buug aan bariyeynaya waxaan ku bariyeynaya inuu buug qoray in la qoray buug arrin sahlan ma aha waa arrin u baahan waqti badan iyo samir badan iyo cilmi baaris badan waa arrin u baahan weeye waxaan kaloo ku bariyeynaya inuu soo bandhigay laba buug oo midna maths yahay midna chemistry yahay iyo laftigeeda in laga qoro wax maadooyinka science iyo xisaabta waxay leedahay dhibkeeda gaarka marka taana uu ku hambariyeynayaed anugu waxaan aad iyo aad runtii caawa sharaf iigu ah inaan caawa buuggan cilmiga ah ee cilmiga weliba dalkeenna ku yar ee uu u baahan yahay dalkeennu soo bandhigay labadan buug ee halkan ku qoran waxaad moodaa in anugu kolley runtii maan filaynin waan la garan kartaa qof cilmiga noocaas qoraya maths and science ama chemistry inay tahay wax aan fududayn in cidii ay ikhtiraacdo oo samayso oo ay tuujiso maskaxdeeda waa buug ooli karaya laybrariyadeena muddo aada u dheer waa buug da'yarteenna ka fac ka facay wax ka baran doonaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa khadar waxaana leeyahay bulshada wax walin baad u qabatay jasaakumullahu khayr runtii marka u horeysa waxaan bogaadinayaa qoraaga buugga iga suusiir khadar oo macalin weyn ah oo runtii tacab badan dalkiisa geliyey midhihiisina caawa hor fadhiyaan iyagoo madaxa isaga laftirkiisana ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynayaa cimri barake leh inuu ilaahay waxa wey gaarsiiyo cimrigiisana ilaahay u barakeeyo oo ugu soo bandhigay lama qoon iyo aragti fiican sidii la xusay waxaan
لقباس رجال الكينغور بريجي إن أي شيء يقولون بوي إن أقولي هم تبرد أي قرآن برجال أقولي وخصوص بكتا دم يتين الوحفر الله تذكوا حيا وحيا ارتلعت لي وحما ترى مجل لكن لو حما ترى يالبين مهم وحما ترى يالبين مهم أقونتي أولا ما نغتت تذكيني وحبرتي إذا بدأت هي حمر بيتها بكشفها ما كان يكون معنا لأنه وفق اللغة ويسيرك لقنا وقوة طبيع القليل ما هاكا حاكا قبتها عريل هي بخاطر تصور ريال هي ريال هي لكن من ليه أقونتي من ليه وحما كان قبك كريا وحما قولي كريا إن المجد وقال إن شاء الله إن شاء الله تعالى إن إلهي نقص ما ينتزو كوريسان إن إلهي نقص تعصب حنقول إلا أنك ما وحكا لما هنا ينبض أحسن نبض يبي وحنا آخر ما أنت نبض بحنا يبي تبي نبض يبي إذا خطر وجود إلهي نبض هنا ولا سبحانه وتعالى إلهي نبض هنا ولا ما وخذير غودة مه وارك الله أنت في كسماليجي سي بي تي في